masiibada xalay ka dhacday degmada wajaaleh dhibtaa dhacday xanuunka waa la qaybsanaynaa waxaanna ilaahay ka baryaynaa inuu bedel khayr qaba dadkii ganacsatada ahaa ee halkaa xoolaha ku waayey inuu siiyo waana alxamdu lilahi rabb alcaalamiin kol hadaynaan maanta naf ilaa iminka inta nagu maqaalaa oo baxday aanay jirin xoolaha waa la helaa insha allah wixi intaay haysteen in ka khayr badan inuu ilaahay ugu bedelo baanu ilaahay ka baryayna taasi waa taa waa dhibtii xalay dhacday ta kale waxaanu hambalyeynaynaa ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba iyo jaamacadahaba iyagoo ah xooggii dalkan loona baahan yahay inay ku difaacaan qalin iyo qori labadaba dhallinyarada waxaan kula dardaarmaynaa runtii aanu halkan uga soo jeedinaynaa inaanay aqoontay ay soo barteen la majara habaabin oo aanu majarahabaabin ninkii xoolo seegga ahaa baadiyaha ka yimi ee xoolo saegnimo uga yimi iyo ninkii iyaga ka hadrhay marka horeba ee magaalo joogay intay midiyaha u soo fadhiistaan ay qabyaalad ku kalkaxeeyaan oo waxa keliya garanayaa ay tahay qabyaalad lix iyo toban sanno ayaydin wax soo baranayseen qarankan dhib badan baa loo soo maray maanta idinku waxaa taagan tihiin xooggiisii baa tihiin inaan qabyaalad laydinkala dhex dhigin ayaanu idinkula dardaarmayna haddaanu nahay kafadaha miisaan haddaan in yar dhallinyarada u iftiimiyo xoolo seeggu wuxuu yahay dhaqankeena miyiga baadiyaha waxaa jira howl maalmeed joogtaa ragguna uu ku kala baxaa rag iyo haweenba ninna dhaqashada xoolaa ayuu ku horu maraa waayo aragnimo ku helaa ninna xoolo seeg buu noqdaa kadibna magaalo ama tuulu soo galaa halkaasoo maanta ay shaashadaha idinkala hadlaan intii xoolo seegka ahayd miyi iyo magaaloba ay iyagu u noqdeen aqoontii halkaa idinka la doonayo inay idinku waxbeddeshaan taa dhallinyarada ayaan halkaa kala hadlayaa intaasaanu runtii idin soo jeedinaynaa taa markaan ka gudbo waxaanu ka hadlaynaa arintaa raggan cumaamadda inoo sida ee cumaamadda ee qabyaaladda faafiya ee ku dhaqma ee da'yartii kala qaybiyey waxaanu u sheegaynaa waxaan ay isticmaalayaan waa dhuxul dembasuwan qabyaaladu waa dhuxul dembasuwan meelnaba ma joogto meel kuma hakato waxaa ku ciyaaraysaan hadday nagu qaraxdo gobolna gobol ama cidina cid ka dab qaadan mayso innaguna waxaanu doonaynay qaran qaran iyo qabyaaladina meel ma wada galaan shalay waxaanu arkaynay niman odayaasha aanu sheegayno ee cumaamadda sida oo dhallinyaro uruuriyey tiradii aanu arkayno aanu la soconay tiro ka badan kuna sheegay inay yihiin raggii buurta galay iyadoo qof qof loo garanayo saaxiibkay oo afhayeenka sheegtay ina cali haybe oo dhowr jeer shaashadaha ka soo baxay oo yidhi afhayeenka jabhadda ayaan ahay kamu mid ahayn iyo raggii la midka ahaa ee la garanayey waxay ahaayeen dhallinyaro la ururiyey iyagoo qadiyadda ay buurta u fuuleen marka hore aanay qarannimo ahayn ee mid gaara ay ahayd taasina aanay marnaba qaran inay u shaqeeyaan oo la yidhaahdo bendarwanaag baa ba, maanta xeradii ciidanka lagu uruurinayaa mid ummadan qabata maaha dad nadiifa oo gobolada somalilan oo dhan ka tirsan in cidanka oo qarannimo la baro oo qarannimada iyo badbaadada qarankooda heegan u ah in la uruuriyo ayaa waajiba waxaasoo <muchas> dhan waxaa ka daran ninka ka aqbalay marka horena cumaamadda ka aqbalay in xeerarkii dalka oo dhan lallaalo iminkana ka aqbalay in ay halkaa galaan taana halkaas ayaan kaga gudbayaa waxaan u gudbayaa madaxweynaha madaxweynaha waxaan leeyahay cadowgii somalilan gudo iyo dabadba waxay kugu soo jebiyeen daad daadkaa inaad iska moosto oo aad iska furayso waa waajibku saaranoo dastuuriya awoodihii dastuurku ku siiyeyna waanu aragnaa inaanaad ku dhaqme si ay kaa tahayba inaad iyaga gacan ku siinayso iyo inay kaa bes tahay labadaa ayaan u kala garan lanahay awoodihii dastuuriga ahaa ee qarankani ku siiyey inaad dhaqan geliso ayaa waajib kugu ah taana madaxweynaha ayaan leeyahay waxaan halkaa uga gudbayaa qoladan baarlamanka waa guurtida iyo wakiilada qoladii guurtidu shalay fasax bay gashay qoladii iga horeysaa sheegtay xeerar badan baa dalkan u baahan yahay in lagu dhaqo fasaxan badan ee joogtaday maaha mid qarankan xilligan xasaasiga uu ku jiro mid dhaqaaya maaha

ay tahay ka hadlaaya raggaa xildhibaanada ah oo ku soo baxay tiro kooban oo cadaalad darada dalka ka jirta ee ay ku soo baxeen kun iyo shan boqol oo cod ay yihiin ragga qaarna ay ku dhaceen lix kun oo cod ayaa -halka. ay, halkay iyagu xeerar dalka u samayn lahaayeen ayay iyagii cadaalad darada ku yimi cadaalad daydayaya taanaa nimankaa xildhibaanada ee dhallinyaradaah ayaan u soo jeedaina xeerar inay sameeyaan ayaa looga baahan yahay ee yooyootan iyo fara taag taag waxaan arkahay shalay nin leh sool saasay ku socoto gobolka sool gobolka sool intaa wuu ka ballaarhan yahay qarankii waa lagu soo duulay cadow baa ku soo duulay laascaanood <laughs> baa laga hadlayaa cadowgaasi kala qaybinta uu wado burce iyo hargeysaa ku xigtay iyo booram iyo berbera ceergaabana way u soo bu-ayaan haddaan taa la fahmin oo halista ay leeda aan la dareemin waa wax dhici doona cidda xildhibaanaa aad u noqonaysaan iyo cidda la maamulayo iyo cidda la maamuli doonaana haba yaraatee de ma jirayso haddii arrimahaasi dhacaan oynaan si wada jira looga soo hor jeesan taana intaasaan kaga baxayaa maanta inahaasaanu ku soo ururinaynaa wsalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatu